naxariistay Xudaydi waxa uu dhigaystayaal ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ah dadkii seeska u dhigay fanka casriga ah ee Soomaalida isagoo minadaasi ku soo jiray muddo kor uga badan nus qarni iyo waliba soo raac Xudaydi waxa uu caan ku ahaa teeriye xilligaasi una leeyahay hibo gaar ah marka la eego darafyada hawlaha fanka garaacista qalabka loo yaqaan cuudka amba kabanka iyo waliba curinta laxamada hormuudka ka ah fanka ee heesihii loo yaqaanay qaraamiga oo ku wada aadka u macaan soo la jiita dhigaha dadka raggii sameeyay kamid ahaa hal abuurka midhaha ayaa iyagana kamid ah waxyaabaha uu muhiimooyinka u leeyahay fanaankaasi rugcadaaga ah ee Xudaydi waxaanu si weyn uga baarandigi doonaa xogta ku saabsan taariikh ifreedka fanaankaasi rugcadaaga ah ee Xudaydi waxaan ku dhashay magaalada Berbera Daaroole aabahay wuxuu ku dhashay Bullaxaar aabihiis wuxuu ku dhashay Dullaxaar awowgiisna wuxuu ku dhashay Bullaxaar hooyadayna waxay ku dhalatay Buuhoodle marka waxaan ku koobnahay gebigayguba Somaliland taas waa taariikhdeeda dhalasho marka fanka kan waxaan bilaabay anigoo yar waxaan ku bilaabay kaban iyo dhex yar aad baa la ii dhiirigeliyey niman reer cadmeeda oo caanahoo la yaqaan baa i dhiirigeliyey Ismaaciil Shaambiye oo odayaasha adhiraha ka mid ahaa Cabdilaahi Warsame Kaarshe oo loo yaqiinay Cabdilaahi Cawar niman sidaas waana ku najahay wax kalena ayagu ima ay barine dhiirigelin anigoo tukubinayay oran jireen laa ilaaha illa wax baas baa meesha ka dhacayo markaasaan ismoodi jiray kaa ay sheegayaan waxay gaadheen heer inay tartanada caalamka ah igeeyaan waana ku najahay dhiirigelintu taasay leedahay taariikhdu waxay ahayd 53 markaan caan ka noqday laakiin bilowgu waa ka horreeyey oo 48 baan cod buuxa tumay waxa ii bilaabay nin reer Burco u dhashay burburine sidii baan yeelay waxa ii bilaabay nin isna reer Burco u dhashay oo markaa Jabuuti ka yimi oo si macaan u tumi jiray Abdi Xamdulle Shanle nin la oran jiray Abdi Afweyne Xasan Naharina gacan buu isiiyay isaguna aad buu ii baray kanu sida loo bilaabo ii baray laakiin ka kale waqti walba ay la joogayo macallinkayga weyn buu ahaa markuu halkan yimid dib u soo noqday kooxdu watay Cabdilaahi Qarshe waa isaga la casumayo markaasuu bahalkii ma barato markaasaan heesaha sidaan ii sheeg heesii weystusay waan tumay wataa kooxdii buu yidhi anugu tumi maaye adaa ka mas-uula taasna waxay noqotay dhiirigelin weyn oo kooxdii riwaayaddii dhammayd ee la soo sameeyey maalinaan isaga la fadhiistay baan heestii oo dhan ku xaafiday habeenkii nin gacan macaanun bay arkeen oo heestii dacalkiisa ka wada umaba ay baahanin violin iyo wax kale iyo alaab raacda waayahay 55 ninka ugu caansan carabta aadan yimi oo la odhan jiray Fariid al-Atrash nimankaasu dhiirigelin awgeed stageka ninkaas u baxay bay ii saareen carabtiina dhiirigelin baan kala kulmay 57 waxaa la sameeyey karnivaal ciidamada ingiriiskuna xoog bay u deganaayeen 3 qolo oo ciidamada ingiriiska baa ka soo qayb galay waa musician keliya dhowr qolo oo carab oo kala magaalo ah Soomaalidana aniga iyo nin halkan ku dhintay oo la oran jiray Maxamed Suleymaan oo reer cadmeed ahaa Maxamed Suleymaan Mahdi oo isaguna pianoga markaa barbaranaya meeshii markaan u baxnay pianogii wuxuu yidhi anigu intaan tarsan geli maayo durbaanana uma oonina goonna u baxay waxay ii sameeyeen wax aan aad iyo aad ugu raayayo dhar aanan weligay gashan bay ii geliyeen 2 goobay ii xidheen wayse argeeg ah oo qori ah waa garabkan lay sudhay
masalle saan ah baa garabka kale lay suray kaba fayga muuraa lay geliyey waa feedha qaawanahay kow waxaan ku najaxay kuwa kale hub aanay lahayn way soo wada qaateen kuwii cadanayntaha badowgii guntiga gaabnaa booltay buu soo xidhay iyo casuumadaha ingiriiska kuwa la qaato scotchka baa iyagu kuwoodii gaagaabnaa la yimi anugu tiibaan horta kow ku qaatay oo dee ingiriiskay ku cusbayd wax ku cusub bay ahayd tunniinkana iyadoon la soo gaadhin muusig buuxaa oo ilaa 11 qof ugu yar tahay baan kaban keliya kala soo horjeestay taana kow baan ku qaatay codka aan tumayna wuxuu ahaa cod wanaagsan oo aan muddadan breaks ku samaynayay meeshii ninka koowaad ee ka soo baxay aniguu noqday markaasaan anigu isu arkay nin u sarreeya adduunka waana dhiirigelintii halkan berigaa halka kanna waa la tuurtuuraya oo meel ay galaan bay lahaayeen oo dhagax baa dabada loo qabtay xudaydi waxa uu ka warramay inuu awalkii fankiisa gaar ahaana tumista cuudka bilaabay sannaddii 1953 tiyo wakhtigaasi oo uu joogay magaalada cadan isagoo dhiirigelin sababtay inuu fanka hore ugu hinqado ka helay qaybo ka mid ah bulshadii wakhtigaasi ee ay ka mid ahayn cabdilaahi qarshe iyo rag kale isla markaasina uu qayb ka ahaa fanaankii masar iyo dunida carabtaba aad caan ku ahaa ee fariid al cadrash markii ay haddaba halkaasi joogtay maxaa looga gudbay 61dii waxay soo qaaday doonni waxaan ka soo degay maydh kastamka waxaa haystay nin la odhan jiray cabdiraxmaan caddaani ninkii bay sii dayn waayo 2 maalmood aanu si macaan wuxuu la hadlay dayaxa oo macallimiinta joogta halkan kuwii haystay ay ahaayeenoo niman dhallinyaro calanka helay ay qabsadeenba magaalada baa laysidhi meel u baahan geeya meeshuna si macaan bay u dhisnayd oo ingiriiskaa gacanta ku hayay waa rag caanahoo la yaqaano cabdisalaan xaaji aadan baha principal waxaa ku xigay xasan cali henderi waxaa joogay ku caddeeye waxaa joogay ninkii la odhan jiray lumambe cabtashe niman saasa ardaydii halkaa ahaa qaar baa b h d haysta waxaa ka mid ahaa cabdiraxmaan cashuuriyo waxaa leeyahay cabdulkariim cashuuriyo marka nimankii buu taar u diray oo uu yidhi ninkii baan halka ku hayaa waxaan xusuusnay gaadhigay ii soo direen wuxuu ahaa land rover lambarkiisa wuxuu ahaa series 1 lambarkiisa waxaa la odhan jiray 800 buu ahaa waxaa waday nin caan ku ahaa waqooyi oo la odhan jiray darayo xaggii buu igeeyey nasiib wanaag waxaan kala kulmay dee rag afgaranaya fanku wuxuu yahay kii mashiinka biyaha iyo elektriga ka shaqaynayay abwaan qarsoon buu ahaa waa axmed salebaan bidde nin yarna wuu ahaa marka afkay kaga joogeenoo wuu nagu soo baxayaa bay lahaayeenoo dee kabsankoodana ma gaadhsiisnayno murtina ilaahay baa baray tixdii ugu horraysay ee uu fasaxa ku helay anaa fasaxay markuu hortooda ka mariyey oo is-egeegaya marmarinka kan ma qaban karaysa iyagu soo fasaxayaae imikaba aynu fasaxno oo riwaayadda aynu ardayda u samaynayno isagu midhaha ha yeesho 48 saacadood buu noogu keenay midhihii riwaayadda oo complees ah su'aal jawaab gabay geeraar nimankii indhaha soo booda waana khasnad baynu ku fadhinay waayahay waxaa noqotay taariikhda kow burco oo bari looga keeno riwaayad haddana waxay noqotay taariikhda kow koox kubadda ciyaarta iskuulku waa ka fogaa magaalada la yidhaahdo eergaabo sida fardaha nimankan loo koriyo inta ay wax cunayaan mooye kubad bay ciyaarayaan ciid bay ku beegnayd burcaanu nimay tiim iska sahlan baana loo soo diray oo way ka badiyaan kii weynaa baa la soo diray way ka badiyaan marka taariikhda kow weeye burco oo bari inta lagaga yimaado kubad laga badiyo riwaayadna loo dhigo markan waxay wada tumay ku gacan macaanaaday 2 cod baan sameeyey waxaa heesaaye ahaa nin halkan aan markii hore ugu imi
koob iyo kontonkii oo isagoo heesaya berigii halkan la odhan jiray reeliyo kudhow andarbugadda u tumay ninkii nasiib darro markii dambe waa libuu ku dhammaystay waxaa la odhan jiray maxamed faarax makarone si xaddhaafana wuu cod macaanaa maxamed faarax wuxuu ka shaqayn jiray cabalan wireleska kooras baa cadan loogu soo diray sababtuu igu yimi waa kooraska anuu iga gartay anna isagaan gartay had yeer jeer waa fadhiisan jiray cod iminka halkan lagu jecel yahay oo nasiib wanaag markii hore la igaga murmay laakiin cabdulaahi qarshe uu idaacadaha ka qabtay isagoo sheegaya inaan leeyahay waa cod caanoo raaxaya la yidhaahdo codkaas iyo riftoor baan xafidsiiyey riftoor gacantuu ku saydhado wuxuu jeclaaday raaxeeye wuxuu halkan ku soo noqday isagoo raaxaya sita raaxaya markaa sida geedkan dhamaska ee la yidhaaho carabtaa keentay buu ku noqday magaalada waxaan ku soo afbeerayaa mid ka mid a codadkii amaba laxamadii aadka u macaanaa ee uu hal abuuray xudaydi waa codka loo yaqaano raaxeeye oo ah kuwa safka hore kaga jira heesaha loo yaqaano qaraamiga maxamed axmed guluuc ayaa ku luuqeeya xudaydi